كولومبوس قد أي تشالية دو إحيل سارتي أرورين تيه إسكو دو بريد كدقالها لغو عاوين يددك أي وحيال لدو كسو غارتي فتهادها قبل كجدو أيا قبتي شير جرائد ويكو شاعين أيان كولان دقال أرورين أو لغو قوان أي كولومبوس وهايو وحاي سيدو أوكلا ددك غير كتشعلو سو بندقين هالك أي صدقادو دو كوها غاتشين كران وحي حسين إن أي مرهور بلابين هاولها إسلامر كان أي دياريين كولان كدقال أرورين تا وحي كوعد سدين سو مالي دو وهايو يكو عالم كبئي ina isgarab taagan dadka ku dhiban gado oo u baahan gurmad qaran oo degdeg ah maalinta sabtida oo taariikhdu ku beegan tahay 18 November ayaa ciwaanka shaashada idin kaga muuqda lagu qaban doonaa munaasabad dhaqaale aruurin ah hadii aad wax su'aalo qabtana fadlan la xiriir gudiga isku duubni iyo isku tanaasul ayaa lagu caawin kara dadka reer gado iyo Soomaali oo dhan ayay dhahayn gudigan oo fariin u diray jaaliyada reer gado ee caalamka oo loogu yeeray inay si wadajir u wajahaan xaaladaha allana ay tala saartaan waa kuwan dadkii ka hadlay shirkan jaraa'id dhamaan waan salaamayaa xiyaarta ka soo qayb gashay ee kulankan jiraayd oo aan u qabaneyno ee dadka fatahaad ku gaartay gobolka gedo aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa dadka dhan oo ka soo qayb galay ee odayaasha dhalinyarada dumarka iyo inta kale oo daadiin soo gudiga dhamaantiin waad mahadsantihiin ee aad iyo aad waxaan u jeclaa inaan soo dhaweeyo walaalkay oo ah afhayeenka gudiga noona daadiinaya shirka insha Allah inta socono asaga noo daadiina Xasan Bakad waan salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh مدن يالي مرويين وين سلام يا قفل بمصير قفليو شركان بريسليز كان مانتو كوساب سنيا هاي ارنتا جدو او فتادا او المينو فلارس او ماتغانا جول جدو سامي او لو بندو بندو بار دير يو بندو دي جرباري بندو دي بوردو رونتي داركاس اي سامي سي اساس كوبهن وحالو بان يا شركان ديرة كوسارينا odayaasha runtii kasoo qeyb shirkan kasoo qeyb galay iyo gabdhaha waa u mahadcelinayna marka wareeyso runtii waxa weeye masiibada ka dhacday gobolka gedo waa masiibad wax ugu weyn dad badan bay saameysay naftoodi maalkoodi iyo dhan kastaba waxa loo baahan yahay dowladan ku saarna waxa waaye inaan shacabka gobolka gedo aan u sheegno inayna kaligood ahayn inaan aragno maqalno lana joogno waxaan qabanayna diila yiraado Soomaali weynta Columbusna waxaan leenahay shirka aan hore kuugu sheegney hadana aan kuugu culinayno walaalyaal ka soo qayb gala fatahaada gobolka gedo sida walaalheen oo dhibaateysan aan u caawino bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala nabiyina muhammad wa ala ali muhammad wa sahbihi wa sallim aan abshirta allahna waafajiyo arintan meeshaan isugu nimidna tiiqabsoonta allah ka dhigo press conference-kan wuxuu ku saabsan yahay fatahaad ka dhacday gobolka gedo degmooyinkii soo dhan inta wabigu maro iyo inta uusan marinbo hasii kala darnaadeena inta wabigu mara u daran buundooyinkii baa jabay fatahaad baa dhacday wixii maal ahaaba ku lumay arintan qurba joogta ay galabta isaga timid Columbus oo haya aan isugu nimid إعلانكاس ku saabsan tahay shir weyn oo sabtida dhici doona hadii Allaah idmo 18ka bishaan November yaan calaaminayna inta ka danqatay dadka meesha wax ku gaareen dadkoodi weeyo waxay isu yimid Soomaali oo dhan waa u dadkoodi laakiin jifadi weeyo kasoo jeeday deegaanka asaga press conference kan galabta dadka isugu yimid waxa weeyo beesha sada weeyo Soomaali weyn waa u baaqayna shirka weyn oo talaadada dhici doono sabtida 18ka November wuxuu u furan yahay oo ka soo qayb gali doono oo u calaaminayna Soomaali oo dhan inta degan Columbus oo haya hadii Ilaahay yiraaho gurmadka kuma kala harna hadaan Soomaali nahay fatahaaduhu meelo badan bay ka dhaceen balad weynay ka dhaceen Puntland bay ka dhaceen waxaan caado u leenahay reer Columbus oo haya meeshii ka dhacdaba inaan u gurmano waa hawshi aan horey u qaban jirnay weeye laakiin maanta fatahaadu tii hore waa ka culus tahay buundooyinkii lama tagi jirin wabigu laakiin fatahaada kala dhici jiray maanta waxaan caadi ahayn baa dhacay barwaaqo iyo roob wixii hore oo dii jiray ka badan baa da'ay sidaas awgeed press conference-kan wuxuu ku saabsan yahay wargelin weeye dadka gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga kuwa gudaha joogana inay ogaadaan kuwa dibadda joogana ay ka soo qayb galaan loona istaago hawsha meesha ka dhacday in laga qayb qaato naf iyo maalba waxba ku gaaray meesha
إن أن أجر منه وحكترنه بودوين كجوايدسنه دت كلوجر جاره وحكر عينه وحيلو بوجريه يهويك كباباي وجدده أنت أسوية وحنقو باقي إن جارهان كولومبوس وهاي دت كدجان إن الشركة سبتدا كسو غيب جلان ورجلين تاسن جلبت برس كونفرس كو غبرني دل يدبد ماشي هذا نلقى فيرسن هيودن ندت كجوجا وحلاه ناي قفل بمشي جوجا وحكو آدن هقبته gudaha laftigooda dad wax qaban kara joogo aan iskaashano loo gurmado hana loo istaago fatahada dhacday khayr ba ka dambayn doono biyo weyna dhaafi doonaan laakiin magac umba hari doono maanta waxa dhacay hadaan iska garabsan oo aan u istaagin oo aan wax ka qabanin haddii dadnimadeena iyo ehelnimadeena iyo Soomaalinimadeena midna waxba isuma filin loo istaaga arinta ayada hana laga soo qayb galo gudiyaal iyo dadkii hawshaas fulin lahaana waa loo qaban haya wargelintaas aan galabta press conference kan u qabannay waana mahadsantiin inta maqleyso inta ka soo qayb gali kartana ka soo qayb gasho inta aan hadda anaga nagala soo qayb gali karina meelaha ay joogan ha ka qayb galeen gurmadkaas aan calaaminay adduunku hal dhalo ku wada jira eelaantu waxay u baxaysa dadka oo dhan Yurub ha joogen North America ha joogen Africa ha joogen Arabaha ha joogen Soomaaliya ha joogen qofka wax qaban karo istaag وحديق له كعي مرة يساها لو استاقر انت واما هسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم مركة وروحان سلامة يا ردك السواق وانقابي حفلة شركة انشرائد لوقع الله يو مصيبة ذكرد عضي قبل كقدو مركة الله بعد وحان امهد علنا يا كسواق بكل ياشا يريد الله ياري سواق بلو يميت انت هدان كقدبو شركان شرائد أما برات فوقم فرات كان سلكيسو أما وشددي سوحوية اللي هو عاويو فتهاد بيها كده فتهاد بيها كده على يقول كده أنت وجو مره يا أنت سن مريمبا كلام مهم سن أو كلا داو عوين أما لبت كده على أي كلام وين تاي سيدا أوجد waxaan ugu baaqaynaa beesha sade ee degan Columbus Ohio inay arintaas u guntadaan jeebka gacanta galiyaan lacag bixiyaan umidoobaan wax la taaban karo iyo dhaqaale la taaban kara ay aruuriyaan gudiga u dhagan nuglaadaan la shaqeeyaan rag iyo dumar boo ugu baaqayno waxaan kale u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo degan Ohio waxaanu leenahay kana codsanaynaa inay arintaas gacan ka geystaan rag iyo dumarba sidii caadadu inoo ahayd oo fatahadii dhacday loo wada gurman jiray inay ugu gurmadaan waliba tanu ka sii culus tahay oo aad u weyn tahay baan ugu baaqaynaa Soomaaliya degan Ohio waxaan kaloo ugu baaqaynaa bishan November 18-keeda shirka dhacaya inay ka soo qayb galaan shirkaas rag iyo dumar ba si ay la hawsha loo qaybsado xoolaha la bixinayo loo hawlgalo la isu wargeliyo qaabka loo shaqeynayo la isugu sheego gudiyada shaqeynaya loo barto idinkuna kuwa hadii aad qabataan gudi loo barto halkaana gudiga laga qabtay loo barto inta hadaan ka gudbo Ohio sadaha degan iyo Soomaaliya degan waxaan u gudbayaa sadaha degan muxuu ahaa gobollada Mareykan Canada Australia all Europe countries ama dalalka Yurub oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay qabtaan kulamo inay sameeyaan lacag aruurin inay gurmad sameeyaan inay gudiya qabtaan inay isbaraarujiyaan oo arintaa ka qayb qaataan baan ugu baaqaynaa waxaan kaloo ugu baaqaynaa inay u istaagaan arintaas ganacsatada beesha sade ama dalka gudihiisa Soomaaliya ha joogeen ama xooggoodu hadda wuxuu ku sugan yahay Kenya ha joogeene waxaan arleenahay maalkaad haysataan ku bixiya dadka dhibaatadu ay gaartay dhiiba lacagta shirarka taga adinku shira dadka madaxdiisu waa maalqabeenada markii masiibo dhacdo iyo markastaba waxaanu leenahay
أرين تاسو قرمة أقبدوبة كان عصتها الصومالية تشوكتا يمد كينيا تشوكتا ولبا وحان سيقار أولا سيها الله إياه وأن سلايا هاي لقالها حوقن لمنك هاياه ونمنك كينيا تشوكا لمنك أسوحان لينا هاي كان عطسانينا ومنا باقينا إن أرين تاس سيدك دقو قرمة أدقى نقلادان هنتي أوران موقتا ويهر قلان دادك تاسا نقو باقينا arintu halkaasay saarantahay warkeena intaasan ku soo koobaya waxaan mar labaad ku celinaya oo aan leeyahay arabka ku adkeynaya beesha sare rag iyo dumarba ee degan Ohio inay arintan u dhagan nuglaadaan dhaqaalaha bixiyaan gudiga la shaqeeyaan qof walba intii tabartiisa iyo intuu san heli karin oo tabartiisa ahayn ha isku dhibo ha la dhiibo dhaqaalahaas dhibtu maalin walba ma taagna hal mar ay dhacdaa markaasaa loo istaagaa loo dulqaataa la bixiyaa lacag aadan u baahnayn haddaanan bixinna dee waxba maadan bixin guddigana ha lala shaqeeyo ha loo midoobo wixii khilaaf ha la joojiyo wixii laba qof ama saddex qof ama afar qof ama kooxo ka dhexeeya dib inoo ku dhiga waxa weeyaan ha loo midoobo arrintaas dhaqaale ahaan ha loogu midoobo midab mabda' ahaan ha loogu midoobo ha loo dhabar adeego waana mahadsantii ما هذا قاعد عن كهيا يعني ما كان ساس بيا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله ورتا وما هتسنتي أنت كي إنك صوت قلب قلي حفلة دان إيه وحنا لا هي إلى هي كعب صنو إلى هنا وحنا قوم هذا نينا inagu islaama inaan xafladaan isugu nimid oo haddii la kuwe maan uga hadlayno fariisin ummadda waxqabadkeeda ah waxaan ka hadlayaa laba qodob qodob waa dalka joognida dalalka la xiriira qodobna waa dalkii dhibtu ka dhacday inagu haddaan nahay dadka hadlahaya waxaan joognaa Columbus baan joognaa Ohio Columbus waxaan joognaa waxaan reer Ohio ku wargelinaynaa sokeeye qof shay ama Soomaali oo dhan dhammaanteed dhibaatooyinka ka dhacaya dalka oo ay ka mid tahay gedo oo ka mid yahay beled weyni oo haddii la ku imaayo aad iyo aad iyo aad dhibto ah in laga qayb qaato gaar ahaan meeshaan si aad uga hadlayna waxa weeye waa gedo sababtoo ah dhibaatada ayaa ku sii badan saddex